madaxweynaha waqtigiisa dastuuriga uu idlaaday ee xasan sheekh maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada filla soomaaliya waxa uu ku qaabilay guddiga qaran ee abaaraha oo ka kooban dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada dalka ka jira ururada bulshada rayidka ganacsatada culimaaudiinka soomaaliyeed iyo dalalka xubnaha ka ah jaamacatul carab kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda abaareed ee gobollada dalka qaar ka taagan iyo sida ugu habboon ee wax loogu qaban karo brofesor yaxye cali ibraahim xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horeen wariyaasha kula hadlay madaxtooyada soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in abaartan hadda taagan ay ka saameyn badan tahay tii 2011 oo ay ku dhinteen nus milyan qof waxaa sidoo kale uu sheegay in abaartan ay saameyn doonto 5 milyan oo qof oo soomaali ah waxaana marka loo sii eego khatar ugu jira ayuu yidhi 2,700,000 oo kun oo dad ah si gaar ah dadka miyiga ku dhaqan abaarta hadda soomaaliya haysata waxaa la qiyaasay inay u dhiganto abaar 5-60 sano ama 60 sano ka hor dalka soo martay waxay culayskeeda uu la eg yahay hadda intii aan ognahay tii dhacday 2011-2012 oo ay ku dhinteen nus milyan qofood abaartan waxay saameynaysaa 5 milyan oo qofood oo soomaali ka mid a gaar ahaan in ka badan 2,700,000 khatar ugu jiro waxay si gaara usii saameynaysaa dadka usii nugul oo reer miyiga ah oo kale haddana iyaguna sii kala daran iyo degaana sii kala daran oo lagu qayaas 1,700,000 oo qofood waxaa bilowday dhimasha dadkii ayaa bilaabatay xoolihii awal ayay dhammaadeen warbaahinta soomaaliyeed door fiican bay ka cayaartay muuqaalka iyo maqalkaba aad baa wax looga qoray xoolihii already inta badan way dhammaadeen intii hartana waxaa loo soo qaxiyey magaalooyinkaa loo soo qaxiyey dadkii inay soo qaxaanay bilaabeen waxaa dhacday biyo la-aan webigii soomaaliya labada webi webigii ugu dheeraa ee shabeellada dhexe iyo maro shabeellada hoose iyo hiiraan iyo kor ka yimaado weliga shabeelle la yidhaahdo waxa uu qalalay laga soo bilaabo beredweyne magaalooyinka hadda jowhar iyo afgooye iyo qaybtan koonfurta ilaa ay hoos u maro webigaas waxay ciyaalka ayaa banoon ku ciyaaraan waxaa ku muuqanaysa marka dadkii ku teedsanaa webigaas inay maanta biyo la-aan yihiin waayo dadkaasi waxay biyo keeni jireen socodka webiga xasan sheekh maxamuud madaxweynaha waqtigiisa uu idlaaday oo dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa waxa uu baaq u diray dhammaan qof kasta oo kaalin ka geysan kara samata bixinta dadkaasi soomaaliyeed oo abaartu ay haysato deegaanada soomaaliya meelana ay dadku dhimanayaan meelana ay hadda xoolihii dhammaanayaan waxa ay tahay dhammaan arrin aad iyo aad u xoog badan culus dadka soomaaliyeed keligeed aanay ku filnayn sidaas daraaddeed ay walaalahooda caalamka carabta ku nool ay weydiisteen in ay kaalmo degdeg ah oo ay kari karaan soo gaaraan maanta dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan mar kale ugu baaqo in ay wada istaagaan oo ay iskaalmeeyaan xaaladdu waa dhab gobollo badana caruurtu waa dhammaadeen gobollo badana dadka waayeelka ayaa dhammaaday maanta waxaa soo haray qofkii xoog lahaa isagiina uu sii dhammaanaya uu sii dhimanaya sidaas daraaddeed dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan in ay maanta waxba reebanin ciddiiba kari kartahay muxuu ahay in ay 3 waqtio la cunayaan 2 kamida in ay bixiso ciddii 2 waqti cuntan mid ka mida inay bixiso dadka soomaaliyeed kii ganacsada ana ha u diyaargaroo ayadoo marka ugu dambeyso qofka soomaaliga rubaca socorta gadanaya uu bixin doono haddana ganacsatada soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay fududeeyaan arrintaas aad iyo aadna ay ugu dhabi nuglaadaan dadka soomaaliyeed ardayda jaamacadaha dhigata mar kale waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan abaaraha ardada dugsiyada dhigata sidoo kale waxaan mar kale ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan gurmadka degdega ee abaaraha shirkadaha soomaaliyeed ee brivateka ee ganacsatada ah iyo shaqaalaha u shaqeeyaba ayagana waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan arrimahaas gurmadka degdeg ah dhammaanna cid walba wixii ay heli kartay inay soo gaarsiiso guddiga qaran ee abaaraha oo loo doortay in ay dadka laguna ammaaneeyey inay dadka soomaaliyeed sida ay u kala daran yihiin wax u kala gaarsiiyeen waqtiga ku haboon guddiga qaran ee abaaraha ayaa tan iyo markii uu magacaabay ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid cali sharmaarke waxa ay bilaabeen dadaal loogu gurmanayo dadka abaartu ay saameysay waxaana ilaa iyo haatan ay sii wadaan kulamada ay la qaadanayaan qof kasta oo ay u arkaan inay gacan ka geysan karaan abaarta hadda taagan ismaaciil axmed maxamed ismaaciil turki star tv magaalada muqdisho